innaga iyo dawladda Ethiopia annaga had idna inagu waxba kuma haysano inaga unba wax la inagu haysta marka inagu dhinaceena waxaan ku dadaalnay runtii inaan inta ugu badan inaan sabir muujino ciidamadoodi baa jooga naga baxa maanaan dhihin safaaradoodii baa joogta baxa maanaan dhihin oo maanaan burinin safiirkoodii diyaaradahoodii baa imaada naga jooga maanaan dhihin intaasoo dhan waxa weeye waxaan xeerinaynaa danta dadkeenna inay ku jirto nabad iyo wada noolaansho weli waxaan aaminsanahay oon rajo ka qabnaa inay ka noqon doonaan MOU-ga ama is-afgaradkaas aan sharciyad aan ku dhisnay marka intaas waxay naga tahay nabadoonnimo nabad jacayl deris wanaag iyo inaanan diyaar u ahayn inaan taariikh hore oo aada u xanuun badan oo dadka Soomaaliyeed boog ku ah inaanan dib loo damqin ayaan rabnaa mabda'ii ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ayaan rabnaa inaan dariskeena ka bilowno oo aan heshiis lahaan annagu nolosheennu taas ayaan u socona laakiin mid unbaa xaqiiqo marna aqbali mayno in lagu xadgudbo midnimadeenna iyo gobonimadeenna iyo xorriyadeenna iyo dalkeena in lagu xadgudbo ma ogolaanayno taaka ka mid a in lagu soo xadgudbana ma ogolaanayno marka taas iyadu kaftan ma gasho non negotiable waaye laakiin waxa inta kale oo dhan waxaan diyaar u nahay inaan ka wada shaqeyno oo aan kala faa'iideysano ayaan diyaar u nahay marka taasna waa iyadana intaas ayaan dhihi lahaa walaalayaal mar walba waxaynu ka hadalnaa dee hadalladeennu ma yara iswacdigeennu ma yara laakiin waxaynu u baahan nahay inaan aynu si dhaba u qaadanno haddaynaan isbedelin innagu laan haddaad waxaad samayn jirto un samayso sax ma aha inaad filato natiijo kale oo cusub inay kuu timaado dee natiijadiin baa ku iman marka waxaynu u baahan nahay inaynu waxaynu u baahan nahay inaynu isbedelno ayaan u baahannahay haddaan la isbedelin oo aan qof qof laysu bedelin oo aan group group laysu bedelin oo aan bulshadu ayna isbedelin dowladnimaduna isma bedelayso maxaa jira dowladnimadu intaaun bay ka timid marka isbedel baynu u baahannahay dhab ah oo run ah kadib markaas ayaa ilaahay inuu ugu bedelayaa wixii aan ku jirnay wax ka fiican laakiin haddii aynu wixii un samaynayno wixii un baa soconaya natiijadu tiim bay ahaanaysaa internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.